جوج عدو هوالي ناي هيد مقع عوغو بادن اي دaga هاگا ومقلان سدي دي بلود اي نويدارتي وادو فيسكي عيدن اي غوي ناي سومالي لان كولا هيد غوبل كسول بليهي نويدارتي وحاكو داد غريسي عيدن كي اوغو بادنا يدونو كال ريبين ملتري بوليس يا ملشيات بلسا ما انتا وحا سيحوغ اها غان تا وغو ديگا عيدما دا دادك ديگان كا او اوغو تشيك تاي عيدن كي صدن يلابسونا اي دي سي سومالي لان سومالي لان او انكا بادن سيديد بلود كوريو هوس با لوغو شيغي ناي سينا بادا وغا بحدا غوبلا دا اس سي خاتمو ايا ما انتا سيحن بلالاقا لوغا ساري غوبل كسول عيدما دا ديگان كا وغوشي وغو باحد وينيد غاري كا غدال مركي لاس عان لغا ساري سومالي لان ايا قبستاي محابيس غاري سا لحدن محبوس او كميد ياي تاليه وغو سري عيدما دا سومالي لان ايا كسوغنا غودهان غوبلا دا اس سي خاتمو فايسال عبد بوتان تاسي او ساور كبحي نيسا جبكا موسى بيحي عيدن كي سو غاري maamulkii dhawaan la doortay ee SSC Khatuma ayaa maanta iyaguna gaaray guushoodii ugu horeysay muqaalkan waa madaxweynihii dhawaan la doortay Cabdi Qadir Ahmed Firdiye oo khudbad ka jeedinaya dhulkii maanta la wareegay kooda maleeshiyaha ku soo had gudbay ay ka sifeeyaan intaas oo jeeda dagaalkaas maanta u lahaa ilaahay fadligiisa ilaahay fadligiisa ujeedooyinkii loo astay ee dagaalka saaka aanu ku qaadnay muuse iyo maleeshiyaadkiisa waa laga wada gaaray ujeedooyinkii oo dhan midnimadii soomaaliya maanta waa soo noqotay wadajirkii ummadda soomaaliyeed maanta waa soo noqday heer SSC dagaalkoodii waa ka sifeeyeen xadgudubkii lagu waday heer SSC maleeshiyaadkii kusoo xadgudbay waa ka sifeeyeen geygooda ilaah baa mahadda iska leh ilaahay ka sakowna xoogaga xaqudirirka ah ee uu yaryo gabgaba leh ee reer SSC iyo hir harti baa iska leh mahadda dagaalkaasi wuxuu bilaabmay saaka aroortii afartii subaxnimo iyadoo asaadi subax la tukan saddex saacadood markii uu socolayay muuse saldhigeedisii oo dhan waa lala wareegay waxaa lala wareegay saldhiggii maraaga waxaa lagala wareegay kii gooja cadde waxaa lagala wareegay kii ara caddeeye waxaa lagala wareegay kii xargaya waxaa lagala wareegay kii sabakaab waxaa lagala wareegay kii dasii hawle kii yagoori kii guumaysa waxaa dar taagan tahay muuse waxa maanta ku gaaray jab maahe waa ceeb aadan waliga ka soo warsanay muuse waxa maanta soo gaaray jab ciidan maaha waa ceeb iyo fadeexad la socon doonta taariikhda soomaaliyeenta ay qormayso oo dhan natiijadii ka dhalatay dagaalkaasi waxay noqotay in dambaanba goobihii laysku helay ay ku gacan sarreeyeen xoogaga xaqudirirka ah ee SSC iyo hir harti natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in muuse lala wareegay gaadiidkiisii dagaalka ee ugu badnaa gaadiidka lagala wareegay muuse waxay ka kooban yihiin taangiyadii dagaalka beebayaalkii suugii teedi sabankii iyo wax allaale iyo wixii uu ciidan ciidankiisa ku soo hubeeyey waa lala wareegay waxaa ka mid a BMkii baa ka mid oo lagala wareegay ummadda soomaaliyeed iyo shacabka SSC waxaan u sheegayaa gaadiidkii dagaalka ee maanta halkaa lagu kala wareegay weli taariikhda soomaaliya kama dhicin halkan kala soco wararka ka soo kordha xaaladaha dagaal ee SSC Khatumo.